London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have... wanaagsan waa wada maaragtay wada wadaagay noloshan intaas ay ku dhisan tahay aniga waxbaan aqaana adigaadan aan aqoon as an age, because 15 has a specific meaning. Community. They're, in my opinion, Somalian communities. Where are you? siyaasadda halkan hadaanu gelin waxba ka qabsan maayo sida runta ah Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh daawad yar meel kasoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London sida aad xayeysiinta wiigii horeba ku aragteen ama facebook aad ku aragteen iyo internetkaba barnaamijkan caawa waxaanu kaga hadlaynaa waxbarashada maxaa yeelay caruurta soomaaliyeed ayaa waxay yihiin caruur aad iyo aad waxbarashada ugu dadaalaya sidii horena ay kor uga soo kacayaan xagga waxbarashada arrinta ayaanu doonaynaa inaan encourage garayna lafa gurna si aanu caruurteena ay u noqdaan kuwa waxbarashada ugu wanaagsan dabadeedna naftoodana anfaca dadkeena iyo dalkeena iyo diinteenana anfaca maxaa yeelay aqoon la-aani waa iftiin walidaalika rasuulka sala allahu calayi wasalam wixii u horreeyay lagu soo dejiyey waxay ahayd kelimadda iqra oo ku tusaysa muhiimadda cilmiga uu leeyahay ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo dejiyey barnaamijkan ayaa waxaan kusoo casumay rawcada soomaaliyeed oo si dhaba dadko dhan u yaqaanaan mujtamacna ku leh sumcad aad iyo aad u wanaagsan waa aan ku bilaabay khaliif cusmaan cabdi oo sayid khaliifa loo yaqaano isagu ah fanaan soomaaliyeed aabana ah islamar ahaantaana ah ahaan jiray macalin soomaaliyeed dhiga xisaabta iyo fisigiska dhinaciisa kalena waxaa fadhiya macalin xasan faarax joona sifaan u taqaanano isagoo weli macalinimadiisi halkan wada ilaa iyo dalkii hooye labadoodana horey uga soo wada shaqeeyay wasaaraddii waxbarashada ee dalkeenii hooye ee soomaaliyeed waxaan halkan caawo kale naga jooga nin dhallinyaraa oo uu dhalay khaliif cusmaan oo isagu la yidhaahdo suleymaan oo 19 sano jira isla mar ahaantaana ku guuleystay jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadaha ugu wanaagsan dalkan ingiriiska mid ka mid ah oxford loo yaqaano dib ayaan isaga idinka tusi doonaa iyo interviewgiisa walidaalika haddii aad caruur dhashay maxayto gurigana ay joogaan waxaan jeclaan lahay inay daawadaan ninkaa dhallinyarada jaamacadda ugu qiimaha badan helay iyo sidoo helay weliba isagoo iskuulka xilli dambe bilaabay laakiin dadaal fara badan muujiyey idinkuna khadka taleefanada ayaa sidii caadiga u qayb qaadan doontaan haddii ilaahay yiraahdo haddii aan martideyda sharaftana ku bilaabo khaliif adigiyo macalin xasan buu kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada waxaan kaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga oo aad ku bixiseen inuu barnaamijkan caawo aad timaadeen anaguna waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaadeen tafadal sayid khaliif assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan soomaalida ummadda soomaaliyeed dhammaanteed TV-ga universal TV-na waxaan uga mahadcelinayaa janiska uu nasiiyey maanta inaan halkan soomaali oo dhan soo wada hor fariisanno oo aan kana salaano halkaa wixii muxuu ahay dadaala iyo horumarin laga galayo ardayda soomaaliyeed waxbarashadeedana inaan qayb ka qaadano fursadda aad TV-gu noo siiyana waa uga mahadcelinaynaa agartay macalin xasan tafadal adigu saaxiibkii barnaamijka tababar walbaad ka qayb qaadataa wixii wanaag oo dhan meel kastaba tafadal kusoo dhawow أولا السلام عليكم جميعا دمانتين وسلامتين تدوينها شرفت لي عاوة نداوانا إياه أما النمغ لدونا وحن آدي أدو ما هاد علنا يا إلهي وأبود النسيي إن عاوة كلنا كون نسوني مادنو وحن كلو جعلها إنا وما هاد سنتا إرا هذو ولالك عبد حفيد ورنتي آدي أدو هولا هولها بلشادة وحترك مديسة وحن إلهي وقبرية إنو دمانتين hawsha aan wadno u ka dhigo hawl waxtar leh amiin waxaan rabaa khaliif cusmaan inaan adiga kugu soo celiyo microphone-ka
وحبرشده وقالي لابد إنه وزارة دي وحبرشده الصومالي حكري جيتين معلمين بعد هيدا معلم ولي هاد الشغدي معلم جون ولي الشغدي وهاد الكوجرة أذونا آبات مرة وحبرشة إيو إنه حلا برا لقمو وين هذا أن وحير من فصلي كرتا أن وزارة دي الصومالي سي وشغين جرتي إيو حبرشده مهمة دي دالك أن أول هيد مركان قولي هو يجوني إيه إسبدل كا وحبرشة هل كان كجرسويه بسم الله الرحمن الرحيم مرت مركا كواد وحبرشة واسكوميد وحبرشة وحلو بهاي هي waxay ku xiran tahay in waalidku ay guriga ka soo hagaajiyaan oo ardayga wixii uu u baahnaa in uu wax ku barto waxa kamida caafimaadkiisa waxa kamida dhalxirashadiisa waxa kamida aan aadaabta iyo waanada la siinayo inay xagga ka soo kaabaan iskuulkuna in uu ku soo dadaalo cunuga sida wax u bari lahaa laakiin hawsha inteeda badan waxay u imaanaysaa mar walba ku dhacaysa waalidkii iyo guriga waa waalidku inuu la socdo in waxbarashada arurtoodu meesha ay maraysa hal heerka ay joogan mustawaha klaaska uu ku jiro in ardaygu mar walba la socdo in ay ogaadaan waa wax aad iyo aad muhiim u ah tii Soomaaliyeed oo aad dib iga weydiisay iyo xilisay hadii aan ka waramo wadankeena qaaliga ahaa wasaaradeena waxbarashada dawladda Soomaaliyeed guud ahaan runtii hawl weyn ayay ku fadhiyeen wax weyn ayayna u qaban jireen muxuu ahaay bulshada guud ahaan arurta iskuulka waxbarashadiisa macallimiintu macallimiin daacada inay ilmaha waxbaraan ay ka go'an tahay ay ahaayeen systemku actually aad iyo aad buu wanaagsanaa waxaadna ka garan kartaa waxa la yiraahdo saaqidida ama maaragtay ardayda iskuulka ku saaqida runtii aad iyo aad ayay u yareed levelka mustawaha lagu baramoso ha kala sareeyo laakiin aad iyo aad ayaa waxbarashada Soomaaliyeed wanaagsanayd markaan kulahaa waxbarashadii dalkii hooyo kan maxay kula duwanyahay ujeedadeedu waxay ahayd dalkii hooyo macallinka ayaa ardayga mas'uulka ah halkan laakiin guriga iyo waxa isku xiran iskuulka hooyada ilmahan dhashay ama aabaha ilmahan dhalay iskuulka laftigiisa inuu ka baxay mid u dhow baa laga yaabaa nidaamka ama national curriculum ka af ingiriiska ayuu garanayaa keeni hooyo macallinka mas'uuliyad badan baa saarnayd ardayga in dharka dhar nadiif ah loo xiro la quraaciyo dabadeedna iskuulkii tago buugaag qaato macallinkaas ayaa mas'uuliyad badan lahaa gurigana homework inuu sameeyo dabcan ku qasban yahay laakiin macallinka Soomaaliga dalkii jooga ilaa haatan mas'uuliyad weyn ba saaran meesha halkaan mas'uuliyadda ugu badan waalidka iyo guriga ay saaran tahay difference u dhexeeya kaasan ka waday wallahi horta difference way jiraan oo systemku kala duwan yahay marka aan muxuu ahaay howlgalka technicality-ga macallimka iskuulka macallimka xiriirka macallimka iyo ardayga iyo xafiiska direktorka maamula iskuulka ka dhaxeeya markaan kaaga hadlo Soomaaliya macallinku wuxuu ahaa xor autonomo macnaha macallin wuxuu ahaa marka uu yimaado fasalladiisa iyo sida uu ardayga wax ugu gudbinayo isaga ayaa lagu aaminay ayay oo ku filnaa in uu hawshiisa fuliyo xafiisku wuxuu wadi jiray marka waxa dhicin jir jirtay wax la yiraahdo kormeerka gudiga kormeerka oo iskuulaadka soo kormeeri jiray oo sometimes ay dhici jirtay macallinka in fasalka kursigiisa dambe uu in kormeeraha soo fariisto isaga oo jeegareynayo ilaalinayo bal sida macallinkaani uu u gudbinayo ardaydu wax ugu sharxayo inay tahay sidii la rabay mustawihii la rabay inay gaarsiisan tahay waxaa la fiirin jiray cashar diyaarintiisa buugagtiisa la jeegareyn jiray oo la fiirin jiray curriculum-ki iyo manhajka ardayga loogu talagalay iyo sida cashar diyaarintiisu tahay inay iswaafaqsan tahay in uu yahay macallinkaani macallin fit ah oo hawsha sidii la rabay u fulinaya iyo in uu u baahan yahay laftiisu muxuu ahaay in wax ka khaldan yihiin in la saxo u baahan yahay waa la sameyn jiray laakiin hawsha inteeda kale macallinka ayaa mas-uuliyaddu saarnayd runtina macallimiintu aad iyo aad ayaan xil weyn isaga saari jirnay in aad gudbiso waajibka kaa saaran ardayga oo berita imtixaanka laga qaadayo haddii uu ku dhaco haddaadan adiga wax u gudbinin ay adiga khaladkaaga tahay halkan systemka halkan wuxuu uga duwan yahay iyadoo hawsha intii ay jiraan ayaa waxaa la sameeyey system waxaa la sameeyey waxyaabo badan oo lagu tixraacayo inuu macallinkani hawshiisi qabsaday cyclist waxyaabo la yiraahdo waxyaabo badan inuu saxiixa laga rabo inuu dabagalo yacni dabagal badan ayaa lagu sameeyey runtii waqti aad iyo aad u badan oo macallinka
وسامح لي إنه أرضي وحبره أيه وكل ما يعني هول حفيسات بدن أيام علنك وقال أنت وقتي بدن وأتنشن بدن وكل مية بيبواك ها بيبواك بدن أوكي محسن وخوش ونقرأ مع الأدو لي معلم ذي كما ظفر السنة وهذه كان أرضي وأرضي فربنا صو ساري سليمان باكم إذا عوال كان رجوج إيه أرضي فربنا صو سارتي and معلنك الصوماليقة مسؤولية وين بصار ماشوا رب دوني هالجوج محي لي معلنك إيه هو يدو واحد صو سارا مستقبل كذا كان يدل كان صو سارا إيه ولي بدين تينا and مسؤولية إنتين لك بمعلنك الصومالية كسارا عروتو حلقي إنه كرقو and عروتو دوني ده وهو الرئيس سيان البريت وهلنا كوا ديارة السمية كوا إيربورة لسه كوا دل كان هو يلسه كوا باهي ذي جاجة ذي سياسة دفوشونا كسارا بسم الله الرحمن الرحيم أبا أم هتصنت هاي وعن سودية إن هل ونستبقى على النقطة أنا سؤال هذه الجوابية وحب رشاد حيكون إيران تاي سدح وسدح عقل ترانجل لنعم حتى أجن المهي وها سنت يعني قيبتي وعلى بري لنعم حتى أجن والدك لنعم حتى أجن دكسي مركا وسدح هذا حق الأوضة الشقينا هي هدي مد بمتك كل أيوك عريه هدي أن يعني تدجي وحي كل دواني سومالي يهلكن ها المو سومالي ها الماء باهي وقبوا عبرشوا وجيلن ربا آمين سن إنه سيدك لي وكل عارف كرو قفك كلا نول وكل جار كرو إني تاي إنه وحبرتو تدال الماء هلك جو حوي الماء مودد قار كود إنه كل قد ما هي إنه لغو خصب أيوة وإي تاي قرقة لغا سو ساري للي وحبرشوا أرتك خصب لكن ربيتان أنا جيرين دكسيجا سومالي دكسي هلك الحكومة الدوينين إمكانياتكو هلك هبط نادان يو حياة فسيلتيس كجرا لكن الحكومة الدوينين مدنا ودكسي معلنك وقدن قانا يو المهن أو المهن ويهي المهي سي المهي ولالكيس المهي أذيركيس المهي يعني حافظيس أو قرانيه هلك نحوي وستركشر لسان أو حب مامولو كليوي مركا قف كسي واجب كيسو قدانيا لكن درينكي شخصي أهانات أيام مرقار قطات مودة إنو كم قيهي ها معي دكسيو هلكن حوي وحالي رادوا كوميونيتي سكولز ببغنا سكول هذا الوش هيك وحالي رادوا كوميونيتي هي مسؤولك لكن هذا نمرك رنت نقطة يعني كوميونيتي أود بدن وكله هي أي أنجلين بيكوز ومعهان إيو نظام معهان إني سلسية كوميونيتي سكول كله ياد سرت هذا لكن كوميونيتي هي بدل كلام أيها يربا مركا ديفرنس كمعلك هوري معلك معلك الصومالي معلك هلكن يواجهك معلك الصوماليات هرتا تنقو ميمسن حوي معلمين بدن وأنك نجم مدنا حتى أي جرا أو لكن معلمات وارك إني هول بدن تاي ومركا كل هذي معلمات وشقة أذو هول بدن وقف بين أذن أي على جربا إنا توسيسد رنتي وحوي المهنة قارقض وحجرا هوش أيوب بهيين أنا لكري كرين ووالدك يقول يلجوا حتى أيو وعلى ويان سكول مركي لكان مالين كرتا بهيد اللو بهي هاي مركا معلمنا تلاوي كل مرينا أيو مرينا يا هديو في عيني هنا تيو مريا هرمر بقاريا هدي كلا أحيي هنا تلاوي كل مرينا يا بري والأريا وعندنا قرية نينتروب أوت سكول الآن إذا هذا وتنا الدنيا يقدم بيا تاس أي جرتة المها سو مركو معلم سومالي رجوع دوكسي مركا فرقه حوي المه وارك يا دريميا إن معلم سومالي ويا وكويران كرو وعن لقي أي حنكرين يعني إنه ليه هاي سكول كي قيب كله هاي شرعيا لو حاوي دت كان عدا من يلذن بدن وجامعات كسب حي وشغل عن تايسو أنا وحنا كلنا لنا إني معلمة دونتان سببت إنتاج من أيام لا نهاي إن معلمين تأنا وحقي لنا وعن وقالوا هاي إن سكول ماشان دي كان يعتاد إن قبل الصومالي وجامعات كسب حي وشغل عن هاي سكول كي قاتن ما دام أرضي بدن الصومالي دكتان مركا وحوي وحمو وهذا يسكر رأيني تهاي هب شقارين وصب لكن ومسؤولية أذك dal yar dadku ku baabaysa hadii iskuulada aan ku arkin dad iyagii mitela aanu ku jirin maamul iyo macallimiin ba waxaan kala ku sii daraya in jiraan wax dhisan dhismaha maamulada iskuuladu yaani si fudud musoo dhawaynay qof dibad inay ka keenan marka waxaan u baahanahay inaan ijtihaad badan aan qaarna soo gelin ku weyn joogana aan ku ilaashano okay su'aal bal macallin ku weydiinay adaa ku wate aan macallinku galaaska hadda wadankan aan joogno kala haduu 20 arday hayo 15 ay darajo fiican inay ku promotion u rajaynayo aan macallinku wuxuu awood saaraya 15 ka arday inuu soo saaro hadii wiilkeega iyo kaagu ay ku jiraan 5 liidata iskuulka lacag saaidana waa lagu siinaya wiilkiina uu ka dhacaya sida arintaa lagu hortagi kara arintaa waxa lagu hortagi kara
سوقت وسوقه إن والد ولا حسابته هدي شيل شيل قدره ولا بشيل هدي المهم أنت ليفل كأها ما أنت تارك قدام ما كانت كتير هذا اللي يراد كيف وياي وأنت هالسكول جوجي مع هرمون سمي وأنا معلك على حساب تنتهى هدي معلك على أرتين مركا إنن هرمون أنا سميني وحداني سمركا باهيدي المهاجة أما قابك حلو بري لها إنن شو شاس لوقفن هدي أولي هاي باهي قارع مسبيش النيل سولي هاي حتى وحيتها هاي لازم إنه المه هرمون سميو معقول ما المها سنة كيو حلو قياسة لبس بليفل إنه دافو تصالحان هدوها 5C إنه 5C كتوجو 5B توجو 5A توجو سنة كي أنت أصل لبضع تلاعب أوقاته هدي المها جي وتلاعب بقادة وياه أما وديب ودعيو وسول كيرا مركا تقولي وفي عينه مركا عوجة إن مش مشاكل جرو إن عد هدي أف دبك أفكاره يستو أدونت عد أفكاره ترجمته هدي أي سفهم هذه دوكسي جي جيران احتادت كمامل كسول كمسؤولة أما governors كلوا يقانو إن هذا حتى أدونت لكن المهن عمود مركا قاركود إن جري مغلي أي كل ما ظن أو إلهي مركي ير إلهي بكجار امتحانك كل عامون والدك صوب كعه سوبراروغو ها سوبراروغو انتي كهو ريسنا أنا أقول لي راهو وفي عيه ها وفي عيه وفي عيه هذي مركي قد عه لك العرارو معلن وفي عيه أن مركي أفصمالي قلو قلوه هو وفي عمو يان أن لو قدم علمينتو استعمالان أن ما أهلو قد دريق اللو قهد الله أن أحد أرانيسا معلمة كورانيسا المهيق حالة دي سكوران وحل وليها ماشي وجوغو وكفي عيه لكن ماشي وجوغو ماشي للربين ما أهل أنا جي وارد كامركي لهذا ماشي ومري وكفي عيه هي أما he's trying أن أحد فهمي سألمهي أنه دلالي الوغوشا غي لكن صور كساس معها صور كساس معها لبصة ووضبة قلت المها مركي قاركم علمين تحقو سمين كاران قيل أن أهور مرين أما بروغرس أنو سمين أي سمين كاران تسالهان مركي أور كان إنه المها أنه كدوين هي المها بيأدن كل شيء أما المها مذوئي هي أما المها يعني صوالي وي هي كوي عران كاران وكسو قادة كان إكسكيوز سوو كدهان كانان المهن والك تسبقان حقونه يساقونا وحارش برشادة كوآذك قيل بيساق دهان بوكس بالقلن ليا ها مركا وحاوي يدو آني تاس رون أهين أي تاس قيل كدهان تلاوض حقوران كانان المهن أخلاق ديسا أي آذكو موف ديسا كرو وحنا ما ديقي سنكرو شن دقيقو سلاس دراد داد إنو حبرتو وسور تقل ميسو مركا قيبتو هوسال لقيليا لقومة دادالي إنو مستواقيس أما هيركيس وسر وكعو وحالو أوران يقيل بالوغة ديقي تاس سلفد مال او فريستو كو ديغيستو ساس دراد البرجيس هرم سمينيسو ان واحد كلا واجسين تاني سيد خليفه سو نكون سبيشال نيد ان عيالك الصوماليدا ان وسمت واحد انت بدن غري عرير ان كو جيرنو اسكولك علمو مركو يمادو عيار اي مخايتو فرحد اي انو اوردو ايو بلاوي اكتيف بو نكون خاين سبيس بو هيسو كو اوردو ان هوي علنيسا ما جيرتو واحد عاد إن ليراه ذا المهانو دبعدي سوحنتها أخلاق سوحنتها فانك سوحنيها دبعدنا إسبشال نيد قلي المير أو فيعان لها أو برايد نقول لها أو سليمان أو كرمانت نقول لها يكون الله متكاو حبران لها دبعدنا واحد لوجيا جروب جوني اللو لجيا المها اللو مركل لجيا سنة كيلابات كيس دحال أفراد المي هير وحو جاري عصق أورميس لو حبرشان نسون كوف فيعانين ماش أو خطر سنة وهالكاس سيدين لوغو هرتي كرا المها إنان لقلنين بوكس كاس اللي يراه ذا حدي المها تشاينيز كا أو أي استار كيني كرا سوماليكو شان أي استار بوهيلي كرا أو بجونتك هلا سيو مرتا محوها رنتي وا سؤال أدي بعد وين أو رنتي لكن هدان صوكو تنوه ريسا وحا أنا دوكسي أن كشق يا ديرتو وعن جعل هاي إنان يعني ما عابوا كدو سنة لكن حق الله ذا أنكار حقلو إنان ما عاوديد وناقا قبل سنة أشيكتيد ومو قالوا لنا سكول لدينا هكذا لقى حيث يسيوها دي سمارتي أنه بيسنس كوميونيتي وحنا كوميرشال تي في لكن وحن حقوا لذين أن إذنوا قالوا لنا سكول كاقا بقى عيسى شاكتير إياه وناقا قبطان محايا لي مرافي عم بسوا سارتين تفضل محايا وحن جعلا إنا تصالو بحيو مرتا محوها المها دذالك سيوح كستكو عليين إيو إنو آمنو أمو اعتقادو إنو وحبارن كرو تاس قيب وحوي سكول كالاقا سيا وكالسوني بالاقا سيا قيب نوالد كأيا سيا والدك مركون ميز جوري كسوف فينيو وإنه يرى هذا إن كامر فينا وإن كامر يعني ويل يجاوبه إن كامر توصلنا واتيجي كرتا واتصوب برا كرتا وحكس و وجاري كرتا وحدو بهاتين ولابط جور عير هذا أنا يقومه كو هرتوا أمينادي سيكولوجي ها يدي سولمي نصو كلسوني كلسوني لا سافروا تصارحان سكول كان كشقي هذا حاليا هذا كابتل سيتي أكاديمي وسكول كأو سلامان وكبحي وحن تعالى تصارك اللي أنا سوقاته لما قبل دوت أو السب أو سكول كي دواني بي لما ضاس قبل دوت ميت وحي بلاو ذي سكول كي قبل سبتمبر بي بلاو ذي
استمر هذا السولف ها هورينا سكول بدن اون نفل اني دغت املين مايو لبد غبدود با وا تيرم هل تيرم كلي دغتن سكول كا وخبرشده ودن كان وخا لغا سو بلابا يو A B C D E F G إلى U ولا جارا. يجو هل ترم جوجا؟ وهي جوجا D plus C minus أم D plus A جوجا. هل ترم أي واحد يكتر؟ حكيني كرا وحاس. وحكيني كرا أمينات يشقوا. كبد حاس قبل كم إذا لح إذا مركي مخرب كأي جارا أو six clock. وأتبري إذا إني جورج ذي تكتو. وعرفتا إني هم مركي هذا من جورج سكول خصوصا ميسو. وعرفتا وحكستكم جورج وبوق بين هذا وعريري. وأنا وحكست هالك معن كنا ميا. هاي سبت إذا مع نمن إلهي خير سي أو دنيرو سماريد أو جامعينا أي دوكسي جيجا وعبرش ديراد وقفر أرديد قاركود قبل ده سمر كده قطه وأرورتي أي معلمين تسيان هوم ورك قلبتي هوم ورك أي إيم أو إيميل جريسا مركب قفكو هوش أو قمنا وح بيرت فلتيد وحاجة صعبها لكن إنك وح أبداً دنيرة ديني أم أرورتي إن برين كو إن أي شقدي أي أو أركان شرف أما هوش أبداً وعلى إسكول هذا ما كان دقن دنيرة كل ما هو قرني أما مقبوبة يعني واحد لأن يراد ما رت واحد صعدا ما وحيسق ما إناد وحبرشة كوف عناتد كل ما إناد ددال بناتد كل ما إناد معلنك هذا مقصد مركا لما الله كله جبي قارنا وقوة عصب أو أق ما نكون يوحى رمان والد كود كلير كلنيان كل ما بيقانن وحيران إني وحصود عيان وحبر صبرتان كوننا هالكني جوجين كوب دشان كوب بربارين وليجو جوجين إني رجالي جليان صاحب كود أيها كجوين إني رجالي جليان والدك إيه إني نفط هذا ميل جارسيان مركا والدك وإنه المه سانسان هذا هو يقانا وقلت والد أجرن مل مل مع هل كزكو جوجينيا سيد خليف أن أن سليمان هل كان هو قبل هذا ستانر كسدي هذا أما ير فصل كسدي فصل قبل هذا أن واحد على أنت بدن عيالك أيجو ووين هل كان لكينه القديم يقانن لقدي مركز نقول إنه جلاسي للجي عيال عنده بلوج هنا أو جرين هنا أما هلكن كل شيء الصومالية ولا عايق حوتي بعدها أفكار متقاند هذا لا أدل فالحين وعرضنا سكوما نحن ودكتاي إن تاسنا واحد كنت أرضي إنه سكول كينعه سكول كي مركون نعه كلش بالجي يا كلش كواحد جوجا أنت أدون كل الله جالس على عنضي أما صا كوفي عنه جل لكن أنت سكول كقصود عضي ونبى السوقي هلك قارقود هلك السيارة كي حشيش كي وحيله لقى بلابا ما وشنا اللوجة دعه ninkaan yar maxaa islaada hay sabab uu noqday inuu ka badbaado waxa Ilaahay kisko horta bismillaahir rahmaanir rahiim horta mahad Ilaahay ba iskale waxaan ku sheegaya Ilaahay cidna ma dulmin naxam wax Allaah la wixii dadaal ah oo aad sameeyso mirahooda waad guranaysa en masha Allah waxa way arurtiida horta Suleeman wuxuu in iskoolka elementarka wuxuu ka bilaabay magaalada Cape Town South Africa baagartay ayuu ku soo dhigtay isagoo hoos dhexe ku soo dhigtay hoos dhexe ka xag ku soo dhigtay oo luqad ingiriis ku soo dhiganayay ayuu wadanka yimid oo macnaha la qabsigu uu caadi u yahay afki uu yiqaanay markii imaanay ha afki uu yiqaanay wuxuu lamid ahaa ardayga halkan ku dhashay oo halkan ka bilaabay primaryga oo fasal 8 ka ay isku midka ahaayeen ayuu la mustawa ahaa isku mid ay ahaayeen en waxa jira marka oo dadku kala duwan yihiin een waalidinta waxa la rabaa in horta inay ogaadaan arurtooda mustawahooda waa inay mar walba cunug waalidku inuu la socdaa oo yaani wixii kalmaha uu cunugu u baahan yahay cunugu horta markii uu hadalkii uu muxuu ahaay macallin John sheegay wuxuu u baahan yahay cunugu marka koowaad kalsooni inaad cunugaaga ku abuurto waa sameeyay inuu qof wanaagsan yahay inuu qof qiimo badan yahay inuu qof isku kal yani in adduunka wax weyn laga sugeeyay yahay horta waa inuu niyadiisa horta hore u ay buuxdaa inuu yahay qof nool wax Allaah la wixii hawl ah oo hor yaala marka uu qaban kara waxa kalaan marka uga digaya dadka oo muxuu ahaay aan rabaa inaan waalidinta u sheego waxa keenaya cunuga ilmuhu inuu iskuulka hadhowti ka saaqido waxa keenaya oo uu ka haro waxa waaye hadii fasalka uu tago oo homework iyo hawshi wixii loo soo diray guriga uusan ka shaqeynin oo wuxuugaa ilmuhu ma gartaan dantooda waa inaad ku hagaajisaa dantiisa cunugu ilaa markuu in soo gaaro ilaa 12 jir ayuu fahmayaa in maaragtay waxbarashadaani ay dantiisi tahay oo uu u hawlgalo inta ka horeysa waalidka waxaa la rabaa in ay uga dhigaan yaani markii fasal iskuulka markuu ka yimaado cunugu wax cuno waa inuu saacado go'an halka fadhiyaa oo shaqadiisa uu qabsadaa la jeegreeyaa mustawihiisa waa inaad la socotaa inuu mustawaha fasalka cunug ardaygaaga la socdo
إن أردت دتك إن والدين أنت بدن ويد دالان خرج بدن يكون بحيان إن وحقوق تانتيشن ووح أدي أد ونكسن لكن وحان ودي جيا تيشن كقاركي لعكت أم بعد دتك وجب حدا مهنة وحبك ما ليفان وحان أركي دت أجنبية أي وحقوق عن المهودة إن هدي والدك أوسن سو قف مركب روح صبرت إهين أو أوسن جرن كرين وعو عنقيس وحلاقي جاي مستويس إنه قياس أوسن جرن كرين وفكي واحد يقول لي إنه وقف إسك أجنبي يها ولا يها إنه مارت العرق وكل شقي صناعيه وحكي كنيسة لجوي كنيسة وحاجة ردت صومالية أو بدن أو هذا إلا وحنا كنا دور ملاط أو تيوشن دكان أو دت كأم جريها وين ما دين أما أيه وسكول كود فرنيه إن سليمان هذا أنا مركور علمي أنا واحد يقول لي إن لكن مرك أت شقي نيسو هذا دو قلوا يتم سعد الشقي نيسو وعذكت هذا إن أدمنا جاب واحد قلت لقيت إن لي راهو إن إنجنير آذن وهلي حرسي أيان أي أقول لك جري أو رنتي واحد وين كسو حسابت إيه فيسكيس كي وصل لك جري مرك إن أنا هذا كسو قابين أي معناه وحن إلها تيشن ك مش إلها تكون بحنا أيان ها هو بصدانو oo hal socdaan u cunugooda in wax u kordheenaya in kale tiishin kana maanta lacag uu ka bixinaya laakin cunugagu wax tiraya hal ogaado la gartay en waxaan jecelahay en daawadayaasha Soomaaliyeed en in badan daawadayaashan barnaamijkan waxaan suugi kar laadeen ninkan la yada laga sheekeynayo ee taariikhdiisa in soo hordhigno en waxaan doonayaa insha Allah taala inta aanan Suleyman uu sanalka soo fariisano aqtiida fadhiye aanan maragtay la wadaagin barnaamijkan quruxda badan ان برنامج كان ريما بولشدا هدي ادوني سينا لا سخريرتين ايميل بو برنامج كلي هي ان شاشه دي كغه سوبخايسا اما سحد ادوني سينا قيبتي فيسبوك لا لا سخريرتين رايغاغا فكرتادا كو سو جيرتين البرنامج كساك قيب قارتين ان سيدو كلا واد اوري كرتاي شاشه دد كاركيسا ادريسا سودن وحن كلا دن حسوسين يا برنامج كدع دونا تشيمبر كا دغمد ايلين او لوغه هادلي دونا وخبرشدا halkaas on keenay doona insha Allah taala culimada dadka ugu sareeyay degmada Eelin wax barashada iyo waliba city crime prevention loogu hortagay hadii ilmahaani wax barashada ay ku dadaalaan su'aalaha ku haboon dadka aan weydiino waa iskuul aan u weyn anagu aan leenahay waa aan u weyn carruurteena meelo wax ku bartaan meelo ay ku ciyaaraan oo madaxduubka loo siiyaa oo hindida loo siiyaa oo neerta loo siiyaa aan halka ayaan kaga doori doona question time style buu dhacayaa macallimiin baan keenay doona insha Allah taala ee dadka u sareeya hadii aad doonayso barnaamijka ka qayb qaadatid emailka ay ku soo dirisa magacaaga taleefankaaga iyo khibradaada aad leedahay iyo waxa doonaysaa barnaamijka ka qayb qaadatid dabana kula soo xiriirina hadaba waan isku soo noqonaynaa in yaro kadib salaaman baarka soo fariisan doona don't go away insha Allah London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have... wanaagsan wala wada maartay wada wadaagay ma washan inta ay ku dhisan tahay aniga waxba naqaan adigaan aan aqoon years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning. The community. They're, in my opinion, Somalian communities. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا مرة بعد برنامج كريم أبو الشدة وحن هذا الاستوديو هنا رفض ليه سليمان إنه كشاكين عبارة كله قولي استي أرضي كله قولي استي نعه جامعة وقصر يدل كان إنجليز كدوني إنه نقض إنجينير دت كان يدل كان نفتي سبب حقوق بصلا وأنا سيد إنه جعلنا هذا ما واردين سوماليات إيه سوماليات أولا إنه نعرض نقف سومالي وحق بصلاي سومالي وأسرق في عن سومالي وين الهرمريا أن الهرمرين أجنبي يدت كان إنجرينين أنا عمر كان الهرمرين إنه أمبارح نقول كنا كسره برنامج كي يعمان. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحن ربنا إن ولو هي في سومالي قولي بكوية هي. لكن أنا سؤالها في سومالي من كوي ديني يا. هدي أذي قرن وإذا أفهم وإذا حشيج وكوب بدلي يا. لكن إسكت دينا سومالي كهذا شيء أنت عودي feel free هدول اللي بيكونوا قضوا English is fine. وحن ربنا وقالوا وحبر الشغل هذا إن أرض السداب هذا هاي المركز ودن كان إيماني سي سداب وحبر الشغل واركيسي ودن كانوا كدوم ودن كلا أذكرتي من ساوث أفريقيا.
In England, I mean, okay, compared to like in South Africa, I think it was a lot more, it was a lot stricter the way the school was run. You got your microphone sorted though. Yeah. Okay, carry on. It's a lot. It's a lot stricter, and it's sort of like it's more regimented in the way that this all students are always thinking about their studies a lot more. But when it came here, it sort of seemed like a more, I mean, it was a more lax attitude amongst the students, and also a very lax attitude in the discipline, and it was sort of like you didn't have to do anything in school, and that's where I kind of came felt as well. I mean, it was a big difference from South Africa to Cape for to England, and then when I sort of like just I think I changed and I started to become I started to enjoy school and enjoy having fun over over actually you know focusing on work. It wasn't until my A levels that I really started to say no, this is you know education is my life, you know education is what's going to get me somewhere, nothing else is you know I mean that and there were subjects that I liked, and so I really like I put the effort in and really tried to change myself into trying to really, you know, do well and make something of myself because there was no other way to do anything. And what just said on the earlier that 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 Marky wasn't can you imagine and look at the way you put it. I do have English and Tasino have Kalifta in a drop Grayan school key. I'm a street life guy joy Grayan simply because they can't do the English key. The book we have like a shadow wasn't key. And dadka noocaas oo kale ah and ma ku oran lahayd maxaad ku oran lahayd inay dadaalaan inay maaragtay homework sameeyaan maxaad ku oran lahayd well the easy thing to do would be to just drop out when you see something difficult but if people just gave up every time they saw something hard no one in the world would make anything of themselves obviously I mean language is a barrier but it's a barrier that can be overcome and I've seen many of my friends have done that people who've come to the country one boy one of my friends who he's an Afghan guy and he never spoke any English when he came when he was 12 years old and now he's studying theoretical physics at one of the best universities in England you know it can be done I mean you just and he's one of the most hardworking people hardest working people I know you just have to really work hard there's nothing that can be that can't be overcome without hard work and that's what I learned only during my A levels and I really appreciate that and I really appreciate if I mean I really want other Somali youths to understand that and I know there's lots of them who just give up on life I've seen them myself but they shouldn't there's no reason to give up there's no point I mean you're they're so young they've got their whole lives ahead of them they can make so much of themselves they don't no one I mean I'm not saying that they all have to do you have to all have to go to Oxford University or you know they don't have to go somewhere prestigious they don't even have to go to university as long as they're applying themselves as long as they have a goal and they're applying themselves to reach that goal then there's you know I mean that's what I encourage them to do and marka timid school ka macalin John oo macalinka yahay adiguna ka baxday and city and capital city academic school ka macalin Soomaali uu joogay was that a comfort to you or and how do you relate that to having a macalin Somali in English school does it help oh definitely I mean I came from I mean in Cape Town we didn't live around many Somali people but you know I mean it was I was thrown into a new environment and it was there was a Somali I mean, there was someone around who I could relate to who was there I mean admittedly because I already spoke English I never really interacted with Muhammad Has with Has Farah that much but it was yeah I mean it was comforting to have him there I mean it was a really good thing and I understand he's part of your life yeah. in many ways yeah. How did Ma'alin John help you out in this school and how the teachers were the school that you were at the time well essentially I mean if you think about it students I mean a very important part of a student's life or anyone's life is their family and how their family can help support them you know like my father was saying you know just knowing where your students are all the time you know thinking about them asking them how you doing you know that kind of thing and when I came to school it felt like you know Muhammad Hassan Farah was my father because he not exactly but like you know he was there he was always there he was always like he knew what grades I was getting he know he was watching me he was asking me you know hi Islam you know what I mean he was like a friend you know he was like a leader kind of figure a Somali leader in the school and now I think that was yeah I really benefited from that coming back to mom and dad we have dad here with us a lot of young Somali men don't have their dads around you know young boys love their dads playing with him and going places and guiding them through their lives and
how lucky are you to have your dad who's also academic and here at the same time? Yeah, I mean, I don't think that's, I mean, yeah, I really do appreciate that in so many ways. I don't think, it's almost like I'm just lucky, you know, that I have a father who, he's there. Many people don't have that. And he's also someone who studied maths and physics, which are the subjects that I really like. Mm-hmm. And I don't think I would be, maybe it's even what encouraged me to go into maths and physics, but the fact that I had a father who did maths and physics, who encouraged me to think about maths and physics, mm-hmm. and then make me, you know, because of that, I got focused on my work, you know. Following his footsteps. Yeah, exactly. I mean, yes, yeah. I mean, in a way, yeah, because obviously when you're a young child, you look to your father and you see your father doing, you know, he's doing maths and he's really good. And I've always admired him. I've always, like, respected him in the field. Or maybe one day, you know, I might get better than him, but I've got a lot. We'll wait and see that. Yeah. There's hundreds of people that want to talk to you on the phone. Mm-hmm. Just before we take the phone, I just want to put to Abba. And Khalif and waalidiin fara badan oo Soomaali halkan joogta aabayaal fara badan ba barnaamijkan daawanaya waxay sayay in ogna muhiimada in aabaha Soomaaliyeed uu leeyahay wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisa in aabaha Soomaaliyeed roolkee uu ka ciyaari karo nolosha ilmihiisa xagga waxbarashada ee hanuuninta diinta Islaamka Ilaahay baa hanuuninta haya yaacni inuu dariiqa saxda tubta tooshan ku hagaajiyo aabuhu goolkee uu ka ciyaari karo Islaamka horta markood waxaan leeyahay wax walba aabuhu horta waa inuu tusaale wanaagsan noqdaa waxaa ogaataan mar walbaba adduunyada waxaa waaye ilmuhu rome modelka ugu weyn oo ay ku daydaan waa aabe iyo hooyo ayaa labada qof ugu qiimaha badan waa marka haddana waalidka iyo walaalka weyn ayaa ku xiga marka bal horta wax allaala waxa uu rabo ilmihiisu in ay sameeyaan odagu waa horta bal inuu horta isagu uu si wanaagsan u sameeya marka xagga diinta ay tahay waa inuu noqdaa in nin isagu diinta aad iyo aad u ilaaliya oo salada aysan ka tegin oo ilmaha ku encourage gareeya waa inuu qur-aankii wax baraa sida aan muxuu ahay Suleymaan waa kana aan yeelo every morning salaada salaatul fajr waa inaan anugu horta u kacaa waqtiyada oo aan toosiya qof walba oo lasoo wada weysa qaataa oon isku xiranaa salaada oo ninba maalin uu imaam noqdaa macnaha tusaale waa in adiga kaa muuqataa marka u dayanaya waa midda diinta iyo middan kale oo waxbarashada haddii waalidku waxaan dhihi lahaa haddii ay aqoon iyagu leeyihiin oo dad wax soo bartay yihiin xataa haddii secondary ka soo baxeen weli aqoon weyn oo waxay leeyihiin ay ilmahooda ku gaadgareeyaan oo ay wax ugu ku helbagareeyaan marka ilmaha waxa u dhigaano oo ha helbagareeyaan oo at least mustawaha cunug ardayga ha la socdaan haddii ha ku dadaalaan inay cunuga mar walbaba uu mustawaha la socdo hadduu mustawaha la socdo cunugu ma nacaayo iskuulka waa jeclaanaya maxaa yeelay waxa loo sharxayo la socdaa waxaan jecelnahay halka kugu joojiyo khadka telefoonada daawadayaal waxaan jecelnahay inaad barnaamijka ka qayb qaadataan idinkoo aaladda naga dhegeysanaysaan iska naaqusanaysaan isku maqalno bikos waqtiguna wuu yaryahay dadka inta ugu badan inay ka faa'iidaystaan maraba adigoo su-aashaada soo koobaya ama komankaaga soo koobaya qofka u horeeya haddaan u gudubno halow asalaamu calaykum may maqashaa halow asalaamu calaykum waalaykum salaam magaca odhan magacayga waa samira walaal waa salaaman yihiin wiilkeeda kula joogay aabihiisii macalimiinta dhammaantii waa salaamantihiin halka arrin aan ku darsan lahaa waxay tahay arrin waxaa jirtay inta badan aan laga hadlin programka marar badan ayaan daawaday arrintan ah bullyingka bullying ciyaalka waxay ku haysaa dhibaato badan ciyaal badan oo soomaaliyeed arkay meelo badan oo aan kasoo shaqeeyay way jiraan oo kala duwan marka emotional ahaan social every side badan ka affect garaysaa ilmaha waxbarashadiisa waxba marka dambe soo gaar stage ah inuu noqdo level child oo galaaska uu ka noqdo wixii la sameeyay inuu asaga accept garayo in ciyaalkii kala buli garayraa ilmi waa lagu xasbayaa waa level noqdo waxa miya aynu accept haa inuu galaaskii qaato maxay marka la dhaho hebel waxa sameeyay ama waxaas ka dhaca galaaska in ciyaalkii kala ka baqaya marka focus noqonaa galaaska asaga taasna waxay u keenaysaa dhibaato inuu waxbarashadiisa hoos u dhacdo inuu niyad ahaan hoos u dhaco san oo waalidka qaarna mama fahasanaba arrintaas oo ilmiyaa lagu qaylinaa guriga markuu yimaado lama dabagalaayo arrin ariga dhacday oon ogahay oo jirta hadda ilmo yaro saas ahaa oo iskuulkii inuu uu heer waxaa la gaara behaviorkiisa aada u xumaato macalinii qofka war haya mala antila ogaana in cunuga uu iskuulka dhibaatada lagu hayo ardayda ay tahay macalimiintii qof la socdan aanaysan jirin marka halka arrinaas arrintaas keliya aan ku darsan lahaa intaasna aa ka hadashaan dad ilmihii ka caawiyo inay u sameeyaan dadka organizationka waxbarashada iyo waxaas la socdo samira bullyingku waa
completely different topic oo asaga laftiisa u baahan ma aragtay in la la fagaro laakiin laakiin waa maxay aragtidaada ku wajahan nin dhalinyaro halkan jooga 19 sano jira jaamacadda ugu sareysa helay yani tusaalaha uu noqon karo dadkeena Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogan ma cabari karta ha tusaalaha si aragtaa ilmo badan oo iyo wuxuu siinaya ambition fiican oo hadda waxbarashada ku jira oo niyad fiican siinaya oo future kooda ka dhiga inay gaari karaan arday Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed gaari karo Oxford taas ilmaha inta badan ma arkaan professional ama dad ee guur hor madaris ay ku daydaan marka waxaan jeclaan lahaa program arintaas inaa qabataan dhibaato badan ayay ku haysaa ilmaha Soomaaliyeed arinta bullyingka aad baa maasan taa khairan ayuu baa maasan qof kale ku xigeen salaam aleekum aleekum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh عمي مدعا عمي إبراهيم بالي هذا برشا أنا عبد حفيد وانك سلام يا أبي يا نوغا نخيار تعبا كل شيء بقاعد بنا بما صنعه وعليكم السلام إبراهيم محد دول سأخير اللي بغادتي عبد حفيد لواء سؤالات من خبا إن نوغا نخيار تعبا برنامج كوتشرة عن ويدي أردرنتي قاعد بنا بما صنعه برنامج كان أتصاد يارسي ضد بغان أو والدين أنا ما أنت ويكفى إلي سنة يعني waagar tii ma haysanid hada ku soo dhow labada su'aalood aan rabo inaan weydiiyo leebalada laga rabo ardayda ee dugsiyada hoose iyo saraba macnahi baaranti farabadan ima ay garanayaan leebalka ugu hooseeya ee ardaygu uu ku jiraa duu yar 1 yahay haduu yar 2 yahay haduu yar 3 yahay haduu yar 4 yahay ba waagar tii su'aasha kalena su'aasha kalena waxa weeyaan iskuulada waxa ka jirta ardaydu markii ay 6 form ka gudbahayaan oo kale in niyad jab farabadan lagu sameeyo oo ardayga category intii loo sameeyo lagu riixo inuu drop off iskuulka uu ku sameeyo oo la yiraahdo ma kale midan chance kuma siinayno oo kale marka ardaygii oo kolkii hore rabay inuu iskuulka high schoolka uu kaga baaso oo uu galo maad garanaysaa university sida ku aado ya sanadka ugu dambeeyay waxa la leeyahay levelka aad ku baartay uma aanad bogin sida daraadada chance kuma siinayno walaad college aad laakiin ibraahin hadii inanku uu keenay an A star midan iskuulku ma celin karaan iskuulku waxay rabaan waxay ku faanaan oo soo saaraan ma waan garanayaa laakiin ardayda darajo fiican haysatay iskuulka iyo macallimiinta ee cilku ma celin karto oo soconaysa sama waa run ninka lama celin karo laakiin nin waxaa jira oo ardaydu dadaal kuma aqla ya camu ama waxa weeyaan ardaydu waxay sameyn karaan wuu isdhigan karaa ardaygu isagoo isdhigtay buu haddana haddii la tirtirsiyo uu markaa kor usoo kici karaa an wuxuu baahan yahay la yani encouragement laakiin wuxuu dareemayaa an waxaan dareemayaa marka hadii schoolka encouragementiga uu siin waayo alternative-ka u furan parenting wuxuu yahay an waxaan jeclaan lahaa an su'aashaas inay timaado markii macallin John uu joogaa anigu macallin ma yihi an laakiin markan waxyaalahan research ku sameeyay waxaan ogaanay an ardayga 6 form kama ahan xaqiiqatan xilliga la niyad jabsho an xilli hore soo bilowdan markii aanu toosna dadka qaar ka mid ah ay toosana waa xilli aan waxba laga qaban karin yaa laanka oo kale GCSE qaar ka ayuu fariista ama yari laba ka kale an by then an dad farabadan leed bay u tahay laakiin an waanada dhay iyo maalin kale insha Allah taala an khayr baan ku rajaynayaa macallin Ibrahim qof kale ku xigi salaamu alaykum halow may maqasha halo haa waa kuma qala assalaamu alaykum alaykum salaam salaam magaca magacaygu shukriya lahaa landarag saxalla maxaa doonaysaa shukriya ka qaadashay barnaamijka waxa aan ugu faraxsanahay wiil yar oo Soomaali oo heerkaas gaaray in caawin TV ga laga soo daayo marka hal su'aal ah oo haya wiil oo waxa haysana oo asoo ku facay 19 years old jiro haye iskuulka ugu dambeeyay inuu wax inuu iskuul aan iskuulka ugu dambeeyay ila haddana aan rajaleen inuu meel aado college aado he's got okay markuu iskuul ka dhiganay but since then he did not want to go to school what advice would he give to that guy or the same age as him almante successful kas gare okay the guy or good question Shukri and Suleiman baan u dhiibaya and suashas tafadhal well I mean I'd ask him, I mean, what does he want in life, you know? I mean, that's, I think before he does anything, he needs to understand, I mean, what does he want to gain out of life? What does he see himself doing in the next 5 years? And if he sees himself doing something bad, you know, not something bad, but if he doesn't see, he wants the future that he predicts in the next 5 years, then he's got to have to change something in his life. And whether that means, I don't know, you know,
going back to college or trying to go into university or, you know, whatever it takes, trying to get a better job or putting himself on a course, whatever it is, he needs to do something to change his life. But it's all about him, and he needs to ask himself, what do I want? What do I see myself doing in the future? And if he's unhappy with the course of his life, he's got to change it. It's up to him. taas waxay keentaa horta ilmuhu sidoodaba inay drop out noqdaan in ay aan iskuulka maxay la markuu iskuulka soo fariisto hadii su'aal la weydiiyo hadii uusan ka jawaabi karin hadii wax agagaarkiisa ka socdo iyo wax macallimiinta ardaydu isku ka wada hadlayaan uusan fahmi karin wuu nacayaa iskuulkii uu xabsi u noqonayo marka waxaan dhihi lahaa sida aan u qaatay klaaska ugu dambeeya aad sheegaysid macnaha A levelkii ayuu diiday marka waxaan dhihi lahaa wiilka ha ka fekero noloshiisa mustaqbalka in uu hadda laba sano laga bilaabo hadda uu lumiyo laakiin mustaqbalkiisu uu hadhowti bright noqdo hagaago oo wuxuu rabay uu sameeyo iyo in uu labada sano hadda ay dhibto oo uu markaas noloshiisa inta ka harto dhan uu dhib ku jiro ha kala doorto marka macnaha waxaan ula jeedaa waxaa hadda u habboon wuxuu hadda yeeli karaa hadduu doono inuu A levelska way wada socdaan AS iyo A2 inuu AS soo bilaabo hadda kow laba sano unbay ku qaadanaysaa hooyadii iyo aabihiina ay maaragtay tuition iyo waxay u qaban karaan u qabtaan oo lacag ku bixiyaan labadaa sano in la lumiyo noloshiisa kalena wiilka la seefgareeyo ayaan anigu u arki lahaa mahadsaned khadka telefoonka asalaamu calaykum calaykum asalaam magaca cami walaal cali baa leeyahay ma garag si fiican cali maxaa doonaysa inaa kaga qayb qaata anoo soo koobaya walaal wax yaryar baan isku koobaya anigu tafadal horta bini aadanka ama ilma ha ahaadeen ama dad waaweyn ha ahaadeen maskaxdoodu si gaara bay u kala shaqaysaa waa saas qof ilaahay siduu bini aadanka u kala duway ee xubnahooda u kala duwan maskaxdoodana ilahay u kala duwan waa gartay qof konton bay ka shaqaysaa qofna waxay ka shaqaysaa toddobaatan qof boqol bay ka shaqaysaa dabeedna boqolkiiba boqol waxaa kordhisa horta diintaa kordhisa waa gartay laakiin boqolkiiba soddon ama labaatan ama shan iyo toban wax soo kicisa cilmiga maadiga ee cilmiga akhlaa soo kiciya waa gartay markaa horta qofka ilmaha maskaxdiisa marka hore ku xiran tahay waxbarashadii ay cubekiisa ujeeda garta ayo fursadaa siiyey aagarta fursada kalena waxaa siiyey waalidkii aagarta markaa anigu waxaan ku dadaalayaa horta ilmaha waa u ducaynaya ilmaha laftiisa waxaana ilmahana dhibaatada waxa keenay waalidkii tacliinta halkan ma arkaan tacliinta wadamadan ma arkaan maxaad ula jeedaa waalidku tacliinta ma arkaan soo kan iskuul walba hooyo soomaaliyeed iyo aabo soomaaliyeed ordayaan oo tuition la tegayo homo club la tegayo la dadaalayo ma waxaad leedahay waalidiinta soomaaliyeed ma dadaalayaan iyagoo misna dadaalayo waxbaa ka dhiman waa gartay maxaad is leedahay ka dhiman adoo soo koobay waxaa ka dhimanaya inay tacliintan ay wadankan ku baranyaan ilmahoodu inay dadaalaan oo heer gaaraan oo mustaqbalka wadankooda ula noqdaan qof waliba niyadda waa ku hayaa laakiin dadaalki ma hayaa waa arrin adiga ku gaaran umaleya dad badan kugu khilaafi lahay dad badan inay ku yaraba laga yaabaa laakiin mahadsaned cali waxaad ahayd qofkii u dambeeyo nasiib u yeesha barnaamijkan caawa si life of telefon uga qayb qaato waa anagaa dad badan inay ku jiraan laakiin newska fooda nagu soo haya ka raali ahaada Suleiman, we just about to conclude. And what is your advice to dadka Soomaalida, especially da'dada jira, in a mother, because carruur dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya dadaal fara badan bay hayaan. Often waxaa headline-ka garab gareeya one or two bad ones, but we know the Somali kids are doing well. What is your advice to Somali boys-ka iyo girls-ka ku daawanaya throughout the world, in particular this country? Take it away. I think that their hard work, it's going to pay off. So they should keep working hard, for one. They should make their goals like something maybe that will push them further than they thought possible. Because I didn't think I would get into Oxford either. But I'm really happy that I am. So just give yourself high targets, and even if you don't get to those high targets, you'll get somewhere close, and that's good. And you're gonna really exceed your own expectations and exceed the expectations that everyone thought for you, right? So, for one, I mean, give yourself push yourself,
give yourself high targets, keep working hard, and do something that you enjoy, because in the end, it's all about, I mean, it's about you, it's about your life, you know, it's about your, it's not just about 4 years that you're going to do in let me just stop you there. 30 seconds, Khalif. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ani waxaan ku soo xir lahaa waxaan dhihi lahaa in wax walba oo wanaagsan oo aad rabto inaad sameyso waa inaad wax kale u hurtaa horta sidaadaba marka Suleiman sanadkiisii labada sano oo A levelka sanadkii hore grades ku keenay way anfici waayeen xogaa ayuu dhaliilay wuxuu yiri gradeskan ma ku heli kari in Oxford University. He was planning already to be on Oxford University. And then, wuxuu ku noqday sanadkii AS ayuu dib u noqdo soo bilaabay hadan. Isaga B iyo C iyo haysta. You know, they have to be all of them A's. And then, wuxuu ku noqday. Wuxuu ku tusaysaa marka, halkaas sano ayuu sacrifice gareeyay si goolka uu rabo u helo, u gaaro. Marka, waxaan ku dhiirigelin lahay oo ku guwaabin lahay arrin ardayda dhalinyarada Soomaaliyeed. In ay sidaas oo kale goolkooda u cadaado. Oo sidii ku gaar lahayeen bay ku gaaraan mid kale IQ ga hadda nin baa wuxuu ka hadlay IQ warabna u gudbinayaa ma waxaan waqtiga waa nagu yiraahdaa macnaheedu waxa uu la jeedaa in kumanaan arday oo Soomaaliyeed ayaa dhigata waa runtiis IQ gu dadku kala bedelayaan sax waaye laakiin kumanaan kuba IQ gooda ma hooseeyo sax waaye ma fahmaysaa marka waxaan meeshii hard work iyo faham ayaa ka maqan waxa ka maqan in aanan garaneynin sidaan wadankan ula dhil gareen lahayn okay aksu ku joojinaya daawadayaal barnaamijku waxaan doonaynaa inaan soo gabagabeyno waxaan xusuusinayaa barnaamijka arrimaha bulshada Facebookiisa iyo waliba inaad nagala soo xiriiri kartaan emailka khaasatan fikradiina ama dadka doonaya mustaqbalka barnaamijkan halkan kaga qayb qaataan ama kan degmada ee linka dhicdoona hadii la yiraahdo oo aan halkan ka soo deyn doono ee doonaya inay ka qayb qaataan waxaan u mahadcelinayaa macalin John aba iyo wiilkan Suleiman isgara fadhiya oo cizigii sharafta u saaxiibka Cabdi Qani ba oo gadaal igala shaqeynayay iyo Cabdulla oo barnaamijka producer-kiisa intan kan oo kala kulmi doona insha Allah taala weega dambe waxaan ka hadli doonaa arintii ku saabsaneed sixirka kadib markii gabar Soomaaliyeed lagu yiri dhaqtarkeedii uu ku yiri sankor baa ku haysa wadaad London joogana uu ku yiri sankor kuma haysa boorana ku galay wadaadkii uu booran haye iyo gabadha ka booran qaban kala cadeyn doona insha Allah taala anoo quraankii sanada nabiga kaalmaysanayna intaanu kala kulmi doono Cabdi Xafiin Maxamuud inkaga tagay taqwada Ilaahay midnimo assalaamu alaykum